السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن داود يال ميل والبو عاد نقل السعطان كون سورد واذا مركلة إيا برنامج كي حيسها لها وعاد وذا سويسين وبرنامج كي هلو دكتور وطدبات كي ومرأت كداوتان تيفيق كالسن استوديها عينو كلين هاي مقالة دا لندن برنامج كي هلو دكتور وحايا على بيد الله سعوسية عنيقو أح عن محمد عبدي وحايا قلق قيب قليا ديتور كينا ديتور علي معو أويس وإساونا كسو قليا برنامج كي ستوزع مقالة دا نيرو روبي إدل كاسي كينيا. أنا داود يال أنا برنامج كا هلاو دكتور تدبات كان واحد نقصه قادم دونا هو يضع يحل جأورك ما دام هو يضع حل جأورك أي أباهن تهي إن سئاد الله سعد حالة ديدا ويكون ما كران دبتو يمكن الدون هدي أهل هيد بيبي علاش كتيرة أما هدي أهل هيد بهو يضع هذا ودي تور علي معه أويس وقد كا إسكيب كوقيب قادنا يا أنا برنامج كا hello doctor an aya diyaar u ah inuu idin ka caawiyo an waxyaabahaad u baahan tihiin an talooyin si toosan oo idin siiyay isagoo ku hadlaya luqadeena Soomaaliga an markaana idin faa'iideyn doona doctorka hadii aad su'aal u qabto waxaad ku soo wici kartaa taleefanka sidoo kale waxaan live ka nahay facebook kalsan tv sidoo kale waxaan live ka nahay barta aan youtube ku leenahay ee kalsantv.com halkaas ayaad nagala socon kartaan su'aalihiina halkaa waan ku soo weydiin kartaan si toos ah ayaan uga jawaabayaa dhaqtarka ugu gudbinaya ee su'aalaha aad ku soo qortaan dhanka social media sidoo kale waxaad uga soo qayb qaadan kartaan ee taleefanka shashada idin kaga muuqda ee hadii aad jeceshahay doctorka inaad dib u la xiriirtaan waxa heli doontaan ee doctorka iyo halka aad kala xiriiri doontaan inagoo markaas idin fuuday doona hadayna kala santifiye doctor Cali Macow waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka halow doctor bismillaahir rahmaanir rahiim ana aad baan kugu mahadcelinayaa waxaan kala rabaa inaanu mahadceliyo kala santifi shaqaalaheeda oo dhan iyo madaxdeediba waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin fursadan wanaagsan aad nasiinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhaqtar aan ku siin karo markii xigta waxaan rabaa canabay Soomaali meel kasta ay joogtaba adduunka oo dhan inaan niraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu calaykum asalaam
Dottore, waan ku soo dhaweynayaa mar kale iyo mar kale. Toddobaadkan waxaynu ka hadlaynaa hooyada iyo xilliga uurka. Haddii aynu ka bilowno uurka xilliga uu bilowga yahay, Dottore oo kale, maxay hooyadu u baahan tahay marka ugu horeyso oo uurka ay qaado? Maadaama dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwi ku nool gudaha dalka oo kale, hooyadu aanay dhakhtar aadin ama meelba aanay la xiriirin uurka markii ay qaado ilaa intay ka dhalayso. Marka koowaad ee hooyadu uur ay yeelato, maxay u baahan tahay Dottore inay sameyso? anaba aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aad iweydiinayso. Marka hore waxaan ka bilaabayaa, marka qofka dumarka uu uurka qaado, bisha hore ma garan karto, laakiin way isgaranaysaa iyada inay wax ay ka sika yihiin haddii ay marka ugu horeysa ay dhalayso. Hadday marka labaad, marka saddexaad ay tahayna waa la taqaanaaba oo waxay hore u aragtay. Marka bisha hore maahane, bisha hore markii ay dhammaato, bisha labaad dhexdeeda markii la galo ayay waxay bilaabaysaa cuntooyinka inay qaadan karin, hunqaaco inay keento, in mataqaanaa ay dhibaatooyin badan ay dareento, in ay mataqaanaa dareento tabar yari oo aan la kici karin, aan la dhaqaaqi karin adiga xogoo tabar yari way tabar dhigaysaa. Marka dadkan Soomaalida waa mucjizo, maxaa dhacay dhe waxay sameyn jireen waagii hore, hadda ma garanayo inay sidii tahay. In kale aniga dee 40 sano iyo ka badanaan ka maqnaayo dhulka, waxay ahaan jirtay markay gabadha marka saasoo kale Hello Dottore. Dottore kadib ayuu noogu soo laaban doonaa, maadaama aynu ku xiriireyna aaladda internetka. Waxaa laga yaabaa inay cilad naga gashay maadaama codkiisii uu naga istaagay. Sidiina inoola socda barnaamijka waa inoo soconayaa, Dottorkana dib ayuu inoogu soo noqonayaa. Waxaan filayaa waa dhanka internetka. Daawadayaal, mar kale iyo mar kale iyo mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa barnaamijkii Hello Doctor ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa igala qayb qaadanaya Dottor Cali Macow Aways. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Kalsan Studio-ha uu ku leeyahay magaalada London. Sidoo kale Dottorku wuxuu kasoo gelayaa, uu si toosa nagala qayb qaadanayaa qadka Skype-ka, isagoo markaasi ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uuna xarun ku leeyahay xaafadda Islii, wadada 12 Street. Xarunta dhakhtarku uu ka howlgalo waxaa yidhaahdaa International Healthy Center, waxa ay ku taalaa wadada 12 Street. Dadka Islii degan aad ayay u garanayaan, iyo weliba Nairobi inteeda kale. Dottorka waa inaad dib ula xiriirtaan maadaama uu Dottorku ka caawinayo cudurrada guud, khaasatan cudurrada haweenka, oo aan filayo inay haween aad u badan ay ka faa'iidaysan doonaan Dottor Cali Macow, maadaama uu xilligan ku sugan yahay Afrika. Dhammaantiin waan idiin mahadcelinayaa daawashada barnaamijka Hello Doctor. Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanay barnaamijkayaga hooyada iyo xilliga uurka. Sidii aad la socoteen, Dottorku wuxuu ka hadlayay uurka jirka, xilliga hooyada uurka ay qaado ugu horeyso, iyo weliba dhaqanka Soomaalida. Haddaynu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gudaha ku nool, hooyadu markay uur yeelato oo kale, waxay u baahataa markaasi inay si toos ah ay dhakhtar u aado, hase ahaatee ma aadaan hooyooyinkeenu. Waxay sameeyaan intooda badan, in badan oo ka midna way aadaan. Dottore, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa, waxaan filayaa Dottorka inuu noo soo Dottore, hadda ma na maqlaysaa? Aan si fiican baan kuu maqlaa. Waxay wadankii adigo oo 40 sano ka hor ay kuugu dambeysay, iyo dhaqanka Soomaalida, iyo marka ugu horeysa hooyada uurka ay qaadato, Dottore. Haddaan kuu sheegayaa, waxaan kule aan ku iri Soomaalida waxay ahaan jirtay markay gabadha uur qaado, marka ugu horeysa ay uur qaado, markay 6 week tahay, 2 bilood tahay, gurigood ayaa loo diri jiray. Gurigooda hooyadeed ayaa soo hayn jirtay markay soo hayso, oo mataqaanaa ilaa 5 bilood ay gaarto, 5ta bilood markay gaarto ayaa dib loo soo celin jiray. Marka Soomaalida haddaad arkayso, waxbay weligood waa ogaayeen sida wax loo qabto, si wax loo dhaqaaleeyo, si wax loo sameeyo, weligood way garan jireen. Marka hadda laakiin waxaa jira baxday oo wixii waa la joojin karaa, dhib la-aan baa la joojin karaa, daweyn baa la siin karaa, inkastoo aan la ogoleen dawo qaarkood in la siiyo
saddexda bilood ee horeysa lama ogolo in dawa la siiyo, waa waxaan la ogolayn. Laakiin saddexda bilood markii ay dhammaato kadib ayaa dawo fiican la siin karaa qofka dumarkaa uurka leh. Marka waxay bilaabaysaa lalaba sidaan sheegay, way mandagaysaa, cunto ma cuni karto, nafaqo xumaa ku dhacaysa. Marka waxaa la rabaa markaas nafaqada in laga fiiriyo. Marka markii hooyadeed loo geeyo, shurbad baa loo sameynayaa, saliid baa loogu darayaa, balaayaa lagu darayaa, waxbaa la siinayaa. Adigu waxaa la isku dayayaa gabadhaas in la baaniyo baanis ee lagu sameynaya. Soomaalidu waagi hore taas ahayd. Marka insha allahu kheyr hadda ma garanayo, hadda weliba muddo badan baan ka maqnaya dhulka sidii inay tahay inay wax iska bedeleen. Waxa culture bay ahaa jirtay, dhaqan hidde iyo dhaqan ay ahaa jirtay weligeedna. Hase ahaato marka ay bisha afaraad ay gaarto ayaa nafta kusoo noqonaysa oo ka digaysa maaragtay dhibaatada dhanka xaraysa. Marka bisha shanaad markay dhaafto bisha lixaad ay gasho, cudur markaas oo imaan kara ayaa jira. Marka qofkan dumarka anaga dhan waxaan kusoo dhaawaday, cid baari jirtay iyo cid fiirin jirtay ma jirin. Hadda waxaa mataqaanaa soo baxay wax mataqaanaa waxyaalo cusub. Laakiin hase ahaate casri baa lagu jiraa maanta, waa la fiirinayaa. Weliba Jarmanka aniga waxaan ku aqaanaa lixdii week mar bay imaanaysaa ultrasound scan wax la yidhahda la saaraya, ilmihii la fiirinayaa, wadnaha la fiirinayaa, ilmihii dhismahooda la fiirinayaa, nafaqadooda la fiirinayaa. Marka lixdii wiigba sokortaa laga fiirinayaa, kaadidaa la fiirinayaa, dhiig baa laga fiirinayaa, dhiig yari haddii ahayso. Hadda waxa waaye control oo aan kala dhammaas lahayn ayay leeyihiin Jarmanka, sidan ayay ku aqaano Ingiriiskana waa saas oo kale, waa iska Yurub. Laakiin meeshan waxa waaye soconaya wasiisoo waxba control la samaynin. Markii dhalmada timaado unbaa dhaktar loo tegaya, dhibkaasna waa jiraa. Marka hase ahaatee marka lix bilood ay toban bilood gaarto, waxay qofka dumarka khatar u tahay inuu dhiigkar ku dhaco, waxay khatar u tahay inuu sokor ku dhacdo. waxaana keenaya wax kale maaha, horta marka ugu horeysa waxay bilaabanaysaa kaadida in wax la yidhaahdo protein soo gala. Protein-kaas markuu soo galo oo marba marka xigta oo ka bata, marka hore waa kow, marka labaad labo, saddex, afar, shan, marka wixii waxay bilaabaysaa keliyihii inay shaqadii gabaan ay ka joogsato. Marka dhiiggii aa ku karaya, kelidii shaqa ma leh. Haddii ay intaas gaarto, waxa waaye iyada iyo ilmahaba khatar bay ku jiraan oo way isku wada dhiban karaan labadaba. Marka sidaa daraaddeed ay waxaa loo baahan yahay control in laiska sameeyo. Waa cudur aad iyo aad u adag. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo eclampsia. Eclampsia-gaas waxa waaye hooyadii laftigeeda waxaa stroke ku dhici kara oo dhiigkar ku imaanaya iyo sokortaas iswata. Haddaan wax laga qabanin, ilmihii meesha ku dhimanayaan, hooyadiina saas ayay kolo ugu rafaadaysaa. Marka dhiigkar oo iska taagan iyo mataqaanaa kaadida oo protein-kaas iska socdo, waa dhib badan bay keenaysaa haddii markiiba aan lagaa qabanin, aan lagaala dagaalamin. Ani hadda ayaamahan hadda dhow dhow markaan canabiga kuu sheego, waxaan arkay dumar uur leh ee oo beerka laga haya. Marka dawo la siiyo lama yaqaan beerka, laakiin hadda alxamdulilah ilaahay baa mataqaanaa wax badan na tusay oo noo sheegay oo na baray, alxamdulilah. gabadhii hadda waxaan ku leeyahay beerka markii hore meeshuu marayay, hadda haddaad aragto waa wax cir iyo dhul ah. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Marka ilaahay kasoo kow, aniga ilaahay ii soo dhiibay ayaa waxa ilaahay gacanteeda daawo ugu baray. Laakiin waa khatar haddii beerka markii adiga aad shan bilood lix bilood aad tahay uu beerkaaga saa uu kaco, marka beerka wuu sii soconayaa oo sii soconayaa, marka adiga iyo cunugaagiba dhibaata idin wada qaban karta. Maxaa dhacay beerka wuxuu daadinayaa sun. Suntaas jirkaaga ku naqanaysaa. Beerka iyo kelida labadaba sun bay daadinayaan haddii shaqadii ay diidaan, ay shaqadii sameyn waayeen. Dictore, marka cudurkaas beerka ku dhacayo kale ee qofka dumar oo uur kale, maxaa keeni kara? waxa weeye hadda anabay horta waa aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan adi weydiinayso. Laakiin waxa uu leeyahay meesha waxaad ogaanaysaa qofkan dumarka ah makaankeed, qof baa ku nool, qof baa ku koraya, qof baa ku saxaroonaya, qof baa ku kaadinaya, oo qof baa ku cunteynaya. Marka adiga qof keligaa maahan, qof kalena waa jirkaaga ku dul nool yahay. Marka maxaa imaan kara? waxaa imaan kara mataqaana difaaca jirkaaga inuu hoos u dhaco. waxaa imaan kara wixii adiga jirkaaga ku jira oo kugu filnaa inuu ku yaraado, oo wixii lagaa cuno lagu dhuuqo, cuntadaadii la qaato adiga dhib kale ku yimaado.
marka waxaa la rabaa adiga wax mar kastaaba aniga waxaan ku leeyahay sidaa kuu sheegay waagi hore waxaan kasi jiray qofka urka le inta waxaa kan hala siiyo kaas hala siiyo hala fiiriyo hala nafaqeeyo ayay soomaalida dhihi jirtay weligeedba anaga dhanaa saas ku dhalanay hooyooyinkeena saasay nagu dhaleen toban toban cunugna way dhaleen moogtahay oo dalna baa guriga laisaga dhali jiray oo cid dhakhtar kasaysa ma jiro hase ahaata laakiin waxaan xasuustaa wareebe subax walba shurbad baa la sameynayaa kan baa la sameynaya waxaa loosoo qaadayaa fruut baa loosoo qaadaya can baa loosoo qaadayaa kan baa loosoo qaadaya adeb ayagoon cilmi u qabin ee waxba ka ogeyn ayay wax ka samayn jireen reebaadiyaha markaad aragto oodkacaas ma aragtaa muqmada loo jiri jiray oo loo meel loo dhigi jiray subax walba laba saddex qaadadood shurbada inta la sameeyo kaas loogu shubo oo meel loo dhiga laleeyahay cun marka adiga markastaaba baanis baa lagu samayn jiray oo qofkan waxbaa la siin jiray wala waa la korin jiray hadda laakiin casri baa la yimido qofkii waa sidii bariiskii iyo baastada uu cuni jiray buu cunayaa haddii uu cuntada ka joogsanayna waaba dafaqadii markaasay bilaabanaysaaba labada bilo hore ay bilaabanaysaa saddexda bilooda hore dafaqo cun inay kugu dhacdo marka taasoo dhib bay keenaysaa marka cudurkan la yidhahda sokorta iyana waa la yaqaanaa dumar qaarkood oo ku dhaca ayaa jira oo u imaan kara laakiin dumar badan hooyooyinkooda ama ayayooyinkooda ayaa usoo dhintay oo rafaadkaas kusoo baxay oo soo maray aan la ogeyn way umar raacday unbaa la dhihi jiray way umar raacday hadde waxay umar raacday nin sheegi karaa male hadla gabadhaas intay mataqaanaa wiil dhashay ama gabar dhashay bay umar raacday ayadii baa baxday cunugii baa haraaya marka gabadhii hartay laftigeed saas bay khatar u tahay haddii aan mar kasta la ogaanin doctor dhimashada noocaas ah dhimashada noocaasa ma waxaa keeni kartaa hooyadii xilligii uurka aan helin daryeelka ay u baahneed marka lagu leeyahy hooyadu waa umul raacato markay dhimato ay hore ka dhimo inkastoo qadar ay tahay marka dhanka caafimaadka loo eego ma xilligii uurka ay laheyd haddii aysan helin baantii iyo weliba xanaanadii ay u baahneed ayay dhiman kartaa ayaa leedahay doctor sax anamay aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa haddii adiga qofkaan dumarka aan la ilaalinin markay uur qaado haddii aan la ilaalinin oo la fiirinin oo mar kasta aan la daba taagnayn waxa dhib baa u imaanaya way umul raaci karaysaa umul raacan wax kalama imaanayo umul raaca waxa uu keenaya waxa u badan marka ugu horeyso markii ilmaha ay ku koraan oo ayna haysanin meel operationka lagu sameeyo lagu qalo oo cilmihii loogu soo saara haddii ay jirin way isku dhimanayaan cunugtii iyo cunugii way isku dhimanayaan waa mar marka labaad umul raac markii la sheego waxa waaye cudurkan aan kuu sheegay dhiikarkaas iyo sokortaas inta ayadoo ay qabto ay mataqaanaa foolato markay foolato cunugii dhasha laakiin ayadii ay ku socoto meesha haddadaan waxaan aqaanaa jarmanka intaa joogay gabar markii weliba waa sadiga todobaatan meydii adii sagaashan meydii waaye weliba sagaashan afartii baan umalaynayaa gabar aniga aan garanayay laftigeyga ayaa ku dhacday oo soomaali ah aniga markii la ii yaray meesha aan tegayna gabadhii jaamarkadayba ka tagtayba iyadoo suuxsan ayaanu tegay laba cunug bay dhashay gabadhii meesha ku dhimatay labadii cunugna hadda labadii gabdhoodna waa hareeno oo mitaana ah marka waan xasuustaa marka gabdhahaas hadda waa shan iyo labaatan jir iyo soddon jir baan umalaynayaa waa waagaas sagaashan iyo afartii sagaashan iyo shantii baan umalaynaya inay ahayd marka dhibaatadaas oo kale ayaa jirta oo aan la garan karin weliba iyadoo gabadhaas ay joogto yurub joogto ayaa dhibaatadaas ku dhacday maxaa dhahay dhe kar ma siinin oo ma u dhaqaaqin oo ma isfeerinin oo markasta controlkii loo baahnaa mayna sameyn marka dhulkan africa hadda maxay kula tahay waa ka daran tahay meeshaan dhibaatadaas way kasii daranta aad ayaan kuugu mahad celinayaa ditore hooyada markay uurka leedahay oo kale waxay martaa marxalado kala duwan especially marka cunugeeda inta uusan shan bilood gaarin ka hor dhakhaatiirta adugaad ugu horeyso waxaad aada uga digtaan in lala socdo xaaladda cunugaasi soomaaliyana waanu kusoo korna waana ka nimid maadaama aanay sida wadamadan oo kale u keergareynin oo wadamadan hooyada markay uur yeelatoba durbadiiba iskaan la saarayo kaadida la qaadayo caafimaadkeeda lala soconayo vitamiino la siinayo sida ironka ama vitamin diga waxyaaba hooyada caawinayo kale hooyooyinka jooga soomaaliya oo hadda uur kale iyo kuwa u diyaar garoobaya inay uur yeeshaan oo kale amaba aabayaasha uurka loo yeelanayo oo kale ditore maxaad fariin u faraysaa inta uusan cunugu gaarin shan bilood caloosha ku jira iyo hooyada waxay u baahan tahay anabay waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan aad iyo aadna waan kugu mahad celinaya mar iyo mar iyo mar kale marka aniga waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan
kuwa uurka leh iyo kuwa raba inay uur yeeshaan iyo inay mar kastaaba ku dadaalaan. Weliba waxaa loo baahan yahay boqolkiiba boqol qudaarta waxaa la yidhaahdo fresh ayaa yaalla dhulkan Africa, Soomaaliya iyo dhulka Africa oo dhan. Cunta fresh baa jira oo weliba qudaarta kamid a vegetableka loo yaqaano sida carrotska ama spinajka ama brocoliga ama cabbageka ama xasoo dhan iyo fruitska inay isugu dadaalaan. Bariiska badan iyo baastada badan iyo ma dhahayo cuna wax wanaagsan maaha. Bariiska iyo baastada haddii aad badiso culayskii baa kaa badanaya. Waxaa kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa u sheego ragga iyo dumarkaba, qofkaan dumarka ee uurka leh markay shan bilood ay gasho kaxee habeen walba nusu saac socodsii xaajiyadaada, haddii iyada mataqaana ay kartana odigeed intay gacanta ka qabsato haysraaceen ha socdaan nusu saac habeen walba inay socoto ilaa ay ilmaha ka dhasho. Caadi waxaa loo baahan yahay markay todoba bilood ay tahay inay bilowdo, laakiin anigu waxaan leeyahay goor hore Africa maxaa dhacay de socodka hadday bilowdo ilmihiina si fiican bay usoo wareegsanayaan. Marka fruitskaas iyo vegetablekaas ina haddii ku dadaasho mar kasta inay cunto vitamiinkana kama yaraanayo, loomana baahno maaragtay kaniin vitamiina la daldalaayo oo la cunayo mar kasta wax loo baahan yahay maaha. Yurubka waxaa loo siiyaa waxaa kuwaas vitamiinadaas iyo waxaasoo dhan ma laha cuntada nafaqa ma laha. Cuntooyinkiiya waxaa wax bilooyin faridideer ku jiray ayaa la cunayaa, cunto nafaqo laho fresh a ma jiro. Marka haddana meeshaas waxaa jira maaragtay cuntooyinka hormones iyo balaaya ku jira, saas daraaddeed ayaa yurub mar kastaaba laleeyahay nafaqo xuma ku dhacaysa. Laakiin annaga dhulkeyna nafaqo xuma ma kugu dhici karto haddii la taxadaro oo si fiican loo taxadaro cuntooyinka la rabo in la qaato, bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada iyo laba diidi, laakiin lama rabo in la badiyo, in la yareeyo culayska, inaad iska ilaaliso culays badan inaad yeelato. Markay cunuga hadduu kugu koro dhibaataa ku qabsanaysa, hadhowdii qalitaan baad gelaysaa in lagu qalay naqanaysa cunuga hadduu weeyahay. Cunuga mar kastaa waxaa la rabaa inuu naftu noloshiisa inay fiican tahay, adigana taadina aad ku dadaasho. Haddii taas aad samayso labadiina baa waad u noolaan kartaa. Aad ayaan kuugu mahadcelinayaa Doctor Cali Mucow Awais. Doctor, waxaa jirta xilliga walaca hooyooyinku inay maraan marxalado kala duwan, sida hooyooyinka qaarna inay walaca aada ugu xanuunsadaan oo aanay waxba cuni karin oo matagooda u badan yahay, hooyooyinka qaarna aanay waxba dareemin oo markay uurka yeeshaan iyo markay dhalaan ay isku si u tahay marka laga reebo culayska. Maxaa keenaya kala duwanaashahaas Doctor? Aniga aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ta laftigeeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Labadaba waan arkay, waa jiraa waxaa la yidhaahdaa siday u badan tahay inuu dhaxal yahay oo laysku dhaxlo, laakiin waxaad ogaanaysaa waxay ku xiran tahay. Waxaad arkaysaa qaar maaragtay cunugii hore wax dhibaato ayna arkin, kii labaad waxba arkin, ka saddexaad laakiin qunqaacadii iyo balaayadii iyo u imaanayso. Marka waxay ku xiran tahay sistemkaaga adiga jirkaaga suu u shaqaynayo markaas, iyo mataqaanaa caafimaadkaaga markaas siduu yahay ayay ku xiran tahay. Laakiin markii la yidhaahdo dhaxal, dhaxal keliya ma noqon karto. Maxaa dhacay haddii dhaxal uu yahay ka hore iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba waad sidaadii baad naqan lahayd, waa mantagi lahayd ama waa mantaga uu kaa joogsan lahaa. Laakiin qaar waxaad arkaysaa kii hore waa ku mantegi jiray, kii labaad waa ku mantegi jiray, sanadkan wax dhibaata ma arki bay lagu leeyahay. Marka taasaa ku arkaysaa waxaan inay yihiin wax waqti ku xiran, adiga jirkaaga ku xiran iyo jirkaaga isugu shaqaynaya. Doctor, kee wanaagsan hooyada aad ka umatagto oo uurka ku xanuunsato iyo midda aan waxba dareemin oo markaasi uurka aan waxba ku dareemin, babyga caloosha ku jiro kee la dhihi karaa caafimaadkiisa ayay u fiican tahay? Matagaasi muxuu muujinayaa? Hooyada aan dareeminse maxay muujinaysaa maadaama aad baratay Doctor? Anigu aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Mar kale waxaa horta aad garan kartaa markii aad fiiriso, waxaad garan kartaa kan maaragtay haddii aad fiiriso kan mataqaana matigiisa oo badan yahay, asaga laftigiisa nafaqadiisa xumaanaysa, nafaqadiisa ayaa aada u xumaanaysa. Kan maaragtay laakiin aan waxba aan laban tegeyn, nafaqadiisa ma xumaanayso, mana xumaan karto. Taasaad ku dareemaysaa in mataqaana ay ku kala gedisanaan karaan. Marka kan maltagaaga markuu bato caafimaadkaagu waa yaraanaya.
أديان كوجو مهاد علنايا دكتور علي معو أويس داو ريال ولي واحد نقله سعطان كل سنتي في استوديها عينه كلنا هاي مجالة لندن دكتور علي معو وحوكو سوين هاي مجالة نيروبي حافظ دايسلي وضد تؤلف استريت هكاس وكل يا حرو وين وطلع جلاي ضد كيس كعاوية دكتور هكاس يا ست وصل وجلا حريري كرتان دينكو كنت تيجي سديات نهار وهين كهل كرا كل سنتي في سو كل دكتور كوحو ديار وياه إنه دين كعاوية سؤالي هنا بدور هذا جود ومركز دكتور كأسو ويدي كرتان مدد إنه هرتاي إنه لايف كسي أهانه وأتسو ويع كرتان تطبعت كده بنا دي بعدين وصل جلي دونا إسلحين لجان قلبت وحين وكهل لنا أما بعاو وعدة يقطهبا هو يضا يحل جأورك لقصوا بالله هو يضا مرك يأورك قاده إلا يحل جاينا لا يصعد هذا كوي ما كره يوحيابها أول سنة تلوين هو رختك وسيكره سؤالي هنا عندنا كفيسبوكا ونقال دونا هذه السؤال قبتين ستة صايان هكان كلا صعدا مرك سداس أيان دكتور وجود بنيا هذه السؤال كقبتان وكتير هو يضا يحل جأورك إلا هذا يأكله سيدو كلي واحد نقصو وعي كرتان قد كتليفونك إذن كو دكتور كسو ويدينا يا سؤاله نكلي ما هن سؤال وين لحريران إن هو يضا يحل جورك لكن دكتور كو وحد ديار وياه إنه ذك عاوية وح والبو مركز أتكعب أنا يسان أو سؤال والبو لحرير تعافي ماتك ومسكح دينه قصو دعيسة سو دو هذا مركله إن وحن كل هذا يا دكتور علي معه أويس دكتور عادي أنا مركل قصو دو وين يا إن وحن كو ويدينا يا إن هو يضا إن حل جورك محيطها عذر هذا وجوده ومركز كده عكرة وهو يضل الله قعد صدر الله إلى لي أنت أورك إلا هذا أنا في هذه أدركوا ما تقولنا يا أرتقف كان أورك لا سيكوش شيء إذا حجر كيسة وضعيف وأدبو ضعيف سيء ولما مركلي هذا قفك أورك لا قفك سكر تقرا كان ذكر كقرا كل ذات كاسو كان كان سبب كلها هي difaacuna abu dhaif yahay laakiin hooyada uurka leh waa qofka kaliya ayuu caafimaad qabta oo boqolkiiba boqol caafimaad qabta haddana difaaca jirka uu yaraanayo khasa ahaato laakiin markay 6 bilood 7 bilood ay tahay ayay khatar u tahay dhiig kar inuu ku dhaco oo soo boodaya inuu ku dhaco oo stroke gelin kara marka eclampsia baa leeyahay eclampsigaas waa wax aad iyo aad khatar ah oo hooyo laftigeeda dhibaato gaarsiin kara ilmahana dhibaato gaarsiin kara saa daraaddeed ayaa waxaa loo yidhaahdaa word controlkaas markastaaba la soco ugu marka hadda waxaan rabnaa xataa in soomaaliyeen dhahno haddii adan waqti hore aadan dhaqtar u tegid markaad 6 bilood aad tahay isfiiri kaadida iska fiiri dhiigga iska fiiri markastaa lagu ogaado waxaa lagu daba taagnaado ultrasound scan ilmahaada weyninkooda iyo meeshay la eg yihiin sida yihiin iyo kulli iyo alla ogaalo ilmahaaga madaxooda ma kor buu jiraa ma hoos buu jiraa ma dhinac buu jiraa marka walba la ogaan karaa marka weli waxaa la ogaan karaa boqolkiiba boqol siday yihiin iyo sidaad u dhali karto iyo dhalmadaada laftigeeda sida loogu diyaar garoobi lahaa ayaa la sameynayaa marka waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba dumarka soomaaliyeed khaasatan dhankaas boqolkiiba boqol iska jira waa khatar marka looma baahno waxaan micno ku fadhinin in dhibaato ay ku gaarto wax la daaweyn karo weliba ilaa baa dawo iskale waa lagu daaweyn karaa haddii aad dawo aad heli karto waa lagu daaweyn karaa abdulkaagu mahadcelinayaa editore editore inta haweenku ay uurka leeyihiin wadamadan aan ku noolnaho horumar oo kale waxaa jirta 3-4 iskaan oo kala duwan oo la saaro iskaanadaasi maxay muhiim u yihiin in hooyada lala socdo oo mar walba cunugii la fiiriyo أنا من أجي ألبن كون هاد علنا وحلو بعيا مركي للي أي ما عرفت إلا بدي بلوت حتى ست عدي بلوت حتى كذي أنا يا جرم قال لي إني ميك ده بل يبر مركز إلا في ريا يا لو بعيا ووح ودجن شرع وقرن سما ده كان ما عرفت جرم كان وحلا فيرنا يا وح كلا ما أنا من مركي ودا سو كلا سارو وحلا فيرنا يا المها عدد دول سيئين وين يكون سويا ماله حقيقي كلي يا لفيرنا يا waxaa la fiirinayaa wadnihii garaacisay inuu okay yahay waxaa la fiirinayaa ilmihii inay ku weynaadeen inay ilmaha kugu weyn yihiin waxaa la fiirinayaa biyaha ku jiro ilmaha ku dhex jiraan inay yar yihiin inay ku filan yihiin uu noloshooda okay ay tahay kaasaa la fiirinayaa dictore waxaa kaloo jirta hooyooyinka uurka leh
in ay jirto sokor ku dhacda xilliga uurka oo dhaqaatiirta ay yiraahdaan sokortani uurka kaliya ay la socotaayo way baxdaa. Maxaa keeni karaa sokortaasi inay hooyada ku dhacdo? Xageese aadaysaa sokorti marka uurka u dhammaado? Ma jirkeysi oo qof ku jiraysaa oo ma dib ay ugu soo noqon doontaa? Mise waa sokor sidii ku guurtay oo kaliya la socota uurka? Maxaase keeni karaa? Anaway su-aashaan waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Horta sokorta waxaa keenayaan kuu sheegayaa, haddii aad la socoto waa ka hadli doonaa sokorta, si khaas aan uga hadli doonaa naftigeed. Waxaad ogaanaysaa waxa keena sokorta wax kale maaha caloosha weynaata. Ragga caloosha waaweyn iyo dumarka caloosha weyn ayaa u yimaada sokorta, calool weyn ayaa keenaysa. Marka waxaa layihahda metabolism baa layihahdaa, metabolic syndrome baa layihahdaa. Marka qofkan dumarka calooshii baa weynaanaysa, caloosha markay weynaato ayaa uurka marka yeelato uu imaanaya. Dumar kastana maaha laakiin kuwa qaarkood, laakiin qaarkood waxaad arkaysaa markii ay dhalaan oo calooshii ay dib u noqoto sokorti waa bixaysaa. Qaarkood markay dhalaan oo calool weyn ay leeyihiin waa ku haraysaa. Marka waxaad ogaanaysaa waxa dhanba wuxuu ka imaanayaa wax kale maahane, wuxuu ka imaanayaa calooshaas weynaanayso oo bil kastaaba wax ku darmaaya. Marka raggan oo caloosha weyn yeesha oo caloosha aad banaanka ugu taala, kulli sokor bay qabaan. Marka sokorta markay timaadana hadda wadmahaagana dhibaataa gaaraya, waxaa imaanaya cardiovascular disease aa imaanaya markii caloosha weynaato. Cardiovascular disease marka qofkan dumarka waxay loo leeyahay khatar bay u tahay inuu dhiigga ku karo, calooshii baa weynaanaysa, sokor baa imaanaysa, keliyihii baa xoogaa dhibaata gaaraysa, dhiiggii baa karaya. Marka cardiovascular disease iyo metabolic syndrome baa isugu darmaya. Waa waxaan maaragtay caadiga oo type 2 diabetic mellitus la yidhaahdo ayaa ku dhacaya. Marka qofkan dumarka waxaa loo baahan yahay waqtigaas, saa daraaddeed hadda markaan leeyahay halabay ha la socdo habeen walba nusu saac ha la socdo, ha la dhaqaaqo. Haddii ay socoto hooyo dumarka, boqolkiiba boqol baan meeshaan uga xaqiijin karaa wax sokorna uu imaan maayo, wax dhiikarna uu imaan maayo. Haddii markii ay lix bilood gaarto ay bilowdo socdo ay bilowdo, oo habeen walba nusu saac ka badan looma baahna, nusu saac hadday socoto sokor dambana u imaan mayso oo bariiskii iyo baastadii moofadana iska yarayso. Laakiin caloosha hadday weynaato, ilmihii baa weynaanaya, sokoraa imaanaysa, dhiikaraa imaanaya, adigoo dhibaatooyin badan keliyii baa eber noqonaya. Marka xalka marka meel xun buu gaaraya. Dictor Macow, aad ayaan kuugu mahadcelinayaa. Dictore Safa Cabdi oo naga soo gelaysa dhanka Facebook-ga ayaa waxa ay ku weydiinaysaa su-aal la xiriirta, waxaan filayaa Safa inay tahay qof uur leh. Su-aasha ay ku weydiinaysana waxay tahay, assalaamu calaykum Dictor Macow iyo weliba wariya canab, ayay tiri. Su-aal ayay qabtaa gabadhaas, waxayna ku leedahay, Dictore, maxaa keena xinjiraha oo yaraada amaba low blood pressure-ka, dhiigga hoos oo dumarka oo hoos u degaya? Waxaan filayaa xilliga uurka inuu yimaado ama xilliyada caadiga ah. Waxay ku leedahay xilliga uurka sax. Dictore, maxaa keena xinjiraha oo yaraada amaba low blood-ka xilliga uurka? Maxaase looga hortegi karaa? Dhaqtarka, mahadsanid. Gabadhan Facebook-ka soo gashay, aad iyo aad baan u mahadcelinayaa su-aasha aad ina weydiinayso. Waxaa keeni kara sidaan hadda ka hor u sheegay, igaraal dhaqo, waxaa keeni kara difaaca jirkaada markuu hoos u dhaco. Waxaa jira wax la yihaahdo PLT, blood clotska, maaragtay blood clotska kan sameynaya, iyo white blood cellska oo mataqaada laftigiisa difaaca jirka ku jira, iyo HB-ga oo ironka jirkaaga sheegaya. Ironka waa yaraanayaa. Maxaa dhacay dee? Qof baa kula isticmaalaya kii jirkaaga ku jira, adiga keligaaga markii hore kugu filnaa, qof baa kula isticmaalaya. Waxaa loo baahan yahay in lagu siiyo dawo, lagu siiyo oo mataqaana la kordhiyo dawo lagu siiyo si ay waxa u kordhaan. Waa mid ka labaad, difaaca markuu hoos u dhaco, markaad uur leedahay daawo sida lagu siiya way adagtahay. Haddayna gaarin maaragtay blood clotskaaga inuu hoos u sii dhaco, iyo white blood cellska. White blood cellska waxaa laga rabaa 4,000 ilaa 10,000 baa laga rabaa.
dittore waxaan filayaa inuu qadku kaa go'ay aad ayaan uga xumahay safa waxaan filayaa inaad jawaabtaadii heshay oo nagala soo xiriiraysay dhanka facebooka safa cabdi ayay ahayd taas jawaabteedii oo markaasi dhakhtarku uu siinayay qadka taleefanka qof ayaa noogu jira maxamuud farsamo yaqaanka waxaan ka codsanayaa inuu eego dhanka skype-ka maadaama dhakhtarka istaag uu galay qofkan ayaan siinayaa asalaamu calaykum halo waxaan filayaa qofkaasi inuu na maqli waayey maxamuud waxaan ka codsanayaa inuu dhakhtarkii mar kale dib inoogu soo celiyo daawadayaal weli waxaad nagala socotaan kalsan t v studiyaha aynu ku leenahay dalkaasi ingiriiska magaalada london doctor cali macow aways oo si toosa uga soo gelayay magaalada nairobi xaafadda islii ayuu ahaa oo markaasi talooyin siinayay dadkiisa soomaaliyeed si markaasi uu caawiyo aad ayaan ugu faraxsanahay in dhinacyo kala duwan auditoorka su-aalaha usoo weydiin kartaan si aad uga faa'iidaysataan muddada yaroo inoo hartay maadaama barnaamijkeenii uu galay xiliyada dambe auditoorka waxaa ka go-ay qadka skype-ka uu barnaamijka ka qayb qaadanaya hase ahaatee dib ayuu usoo noqon doonaa isagoo markaasi su-aalihiina ka jawaabi doona daawadayaal barnaamijku waa barnaamijkiinii waa barnaamijka isniin walba aad kala socotaan kalsan t v xiliyadan oo kale doctorku waa inoo soo laabtay sida aad u wada jeedaan halkaas ayay su-aalihiinii kasii soconayaan doctore waan kusoo dhaweynayaa mar kale waana ka xumahay inuu qadku kaa go-o mar kale waxyar waxbaa iga eedo aad iyo aad baan uga xumahay iga raali noqda naftigayga mataqaanaa haddii xoogaa qadkaa ka yara badi baxay guudha raalliga dhaqdo marka sheekadii aan waday waxay ahayd mataqaanaa difaaca jirkaaga hoos buu dhacayaa hadii su-aashii nooga timid safa oo dhanka facebooka nagala soo hadashay safa cabdi ayo su-aashii ayaad ku guda jirtay doctor ay kaa soo weydiisay su-aashii aan ku guda jiray mataqaanaa afar white blood cellska waa 4,000 ilaa 10,000 markii la yidhaahdo haddii ay gaaraan 1.5 ayaa mataqaanaa xoogaa khatar aad ku jirtaa haddii waxaa kaloo jira maaragtay b l t-ga ama blood clotska waxaa la rabaa 450,000 ilaa 300,000 inuu ahaado haddii aad gaarto 60,000 ayaad khatar ku jirtaa hal dhan keliya ayuu ku imaan karaa markuu heerkaas uu gaaro waa cudur jirkaaga ku jiro oo dhiigga ku jiro la yidhahdo leukemia haddii qofka qabo waxaa la yidhahda hypercroma microcytoid anemia la yidhahdaa waa anemiyaday ka mid tahay oo cudur waaye oo khatar ah laakiin waa in si fiican loo ogaadaa maxaa keenay waa in la dabagalaa si fiican loo dabagalaa doctore aad ayaan kuugu mahad celinayaa qadka taleefanka ayaa qof nagu soo gelaya hase ahaatee intaana u jawaabin buu ka go-ay aad ayaan uga xumahay sidoo kale doctore sahre guuleed ayaa qadka dhanka facebooka waxay kugu soo weydiinaysaa su-aal waxayna leedahay doctore cudurka miyoma waburu muxuu yahay cudur noocaas ayaa layga sheegay haddii aad doctore uu yahay cudur jira maxaad faasiil ka sii kartaa gabadhaase sahre guuleed oo dhanka facebook kugu weydiinaysa sahre guuleed su-aasha ayna weydiinaysa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waana salaamayaa meesha ay joogto ummadda soomaaliyeed ay degan oo dhanna waa salaamayaa sahre guuleed waxaan leeyahay maayoomka haddii aad maqasho marka ugu horeyso wuxuu ka bilaabanayaa wax la yidhahdo fibro fibrodkaas oo waa bura yaroo maaragtay gala weliba 3 meel buu gelayaa mid waxuu gelayaa makaanka korkiisa midna makaanka gudihiisa midna makaanka hoostiisa u gelayaa marka kaas oo fibrod la yidhaahdo ayaa markii haddii aan wax laga qabanin ama la arkin goor hore oo aan dawo lagaa siinin wuu isbedelayaa wuxuu noqonayaa mayoma mayomaha marka wixii uu kasii weynaaday haddii mayoma uu yahay operation keliya ayaa lagu bixin karaa waxaa jira dhibaato badan buu leeyahay mayomka wuxuu leeyahay xinjiro inay kaa yimaadaan dhiig madow inuu kaa baxo oo xinjira ah caadadana waad ku xanuunsanaysaa si aan la sheegi karin aad ugu xanuunsanaysaa oo dhibaato badan bil kastaaba waad cabsanaysaa intuuna kuu imaan baad bilaabaysaa inaad qarqarto tiraahdo warkiibaa igu soo socdaayey wardaawadii alla yiraadiyey balaayey ayaa qaylaasaad gelaysaa marka maayoomka wuxuu ku fiican yahay haddii maayoomka lagaa helay oo dakhtar fiican uu kaa helay oo la yaqaano fiican markaas operation baa la samaynayaa maayoomka waa dibadda loo dhigayaa haduu halle
هذا يكون ما هذا علمي يا دكتور علي معو أويس إن سهر جولد أو لأنك فيسبوك اللي وصل عشان سبحان في ليا إن سوى ناقص وحتركو وتشوابي إن قد كتلفن كأيان سين يا إن إنك قد كين ما يرى وحصلي جاي من كتلفن كأسوأ بشان السلام عليكم هلاو ولا الجول بدنا يا كل الصعبة إن وحنا كتير تاسيت توسع برنامج كهلا دكتور waxaan filayaa qofkaas inuu ka faa'iideysan karin fursada aan siinay oo qaaliga ah kama faa'iideysan karo because waxa la socda guux fara badan kama faa'iideysan karay qofkaas mana maqlayo dictor dib ayaan kuugu soo noqonayaa maxamuud waxaan filayaa qofka qadka telefoon ku jira waxa la socda guux fara badan sidaas darteed waxaan filayaa inaad ka jari doonto dictorka ayaan ku laabanayaa ditore aad ayaan kuugu mahadcelinayaa dadkuna aad ayay uga faa'iideysanayaan barnaamijkan quruxda badan su-aalo badan ayaa dhanka facebooka inoo yaala hase ahaatee adiga ayaan kugu soo noqonayaa ditore hooyadu xilliga uurka ay leedahay marka laga soo tago shan bilood wixii ka horreeyo aad aan uga soo hadalnay marka uurkeedu uu weynaado waxaa dhici kara dhiig la-aan cudurro kala duwan hooyooyinka qaar way bararaan hooyooyinka qaarna wadnaha ayaa aada u xanuuna khaasatan waddankeenii marka aan gadaal u fiirino kale qoraxdu way kulushahay caawin fiican hooyooyinku ma haystaan maxaa la gudboon hooyooyinka hadday arkaan lugihiiyo bararay ama afka oo geesaha ka dilaacay oo kale dhiigla-aan caddaynayso kale ama wadnaha oo giriiray oo kale hooyadiina noloshii ay hortaalo kale siday ku ilaalin kartaa nolosheedii maadaama qof kale uu ku dhex nool yahay ay tahay dictore anaba aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan laftigeeda aad iyo aad bay muhiim u tahay horta waxaan kuu sheegayaa anabay afka oo dhinaca uu ka dilaacayo horta waa dhiig la-aan waa boqolkiiba boqol iyo vitamiin baa jirkaa ka maqan kaasi waxaa la rabaa daawooyinkaas vitamiinka haddii vitamiinkaas aadan helaynin khudaarta iyo vegetableka sidaad sheegay in mataqaanaa khudaartaas la badsado oo la cuno khudaarta haddii la cuno waa dee problemkaas waa dhammaanaya weliba spinajka khaasatan haddii la cuno ayaa waxaas oo dhan kaa dhammaanaya laakiin luga bararka waa jiraa dumar soo mataqaanaa uurka leh oo lugaha barara marka waxaan u leeyahay hala socdo waxay ka mid tahay taas marka luga bararkana waxaa keeni kara keliyaha oo shaqadeedii ayna qabsanayn maaha keliya na vitamiin la-aanta keliyaha oo shaqadii ayna qabsan karin laftigeeda waa keenaya haddii la socdo la dhaqaaqo oo la dhaqdhaqaaqo marka lugaha bararka ma imaanayo marka waxaan tala ku siinayaa calabay ummadda soomaaliyeed weliba dumarka soomaaliyeed oo dhibaatadaas oo kale ku dhici karta socodka badi dhaqdhaqaaq haddii kale laftigiisa waxuu keenayaa lugaha hadday bararaan wax lugaa trombosa ayaa imaanaya xinjir baa ka dhalanaysa oo glota marka waxaa kugu dhacaya ma aragtay in stroke mahadcelinayaa taladaada qayimka ah isla markaana dadku ay ka faa'iideysanayaan dictore khadiija maxamed waxa ay su-aalkaasoo weydiinaysaa dhanka facebooka kalsan t v khadiija waxay ku leedahay su-aal ayaan u qabaa dictor macow idinkoo anoo idinka mahadcelinaya barnaamijkan xiisaha leh isla markaana aan wax ka faa'iideyno khadiija waxay ku leedahay dictore waxaan ahay gabar marwo ah oo la qabo muddo shan sano ah waxa ay ku tiri shantaas sano ilaahay wax owlaada ima siinin oo aan guurka ku jiray dhaqaatiir kala duwanna waan u tagay sidoo kale dictore waxa ay ku leedahay khadiijo dhanka lugta bidixda ayaa ay xanuunaysa marka maxaa keeni karo dictore in dhanka bidix lugta dhinaca bidixda xigto ayaa ay xanuunaysa shantaas sanna ilmo ma dhalin maxaa sababi kara xanuunka lugta keenaya anaway gabadhaasna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa su-aasha ayna weydiinayso waana salaamayaa meesha ay joogto ummadda soomaaliyeed ay joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah adoo iga raalli ah su-aasha maadaama aan facebook ka aqrinayo iska daba imaanayaan waa iga sii gudubtay dib ayaan ugu laabanayaa waxay khadiija ku leedahay maadaama ay tahay qof aad disbred waa dictor waxaan diidaya inaan hadalkeeda ka kala tago khadiija waxay tiri shan sano ayaa lay qabaa caruurna ma dhalin
caadada markay imaanaysana aad ayaan ugu xanuunsadaa. Lugta bidix ayaa dhinaca lugta bidix ku xiranna aad ayuu ii xanuunayaa. Marka doctor adoo soo koobaya qadka taleefanka, dad aad u fara badan ayaa soo buuxinaya, Facebook dhankiisana su-aalo badan ayaana lagu soo weydiinaya. Qadiijo, maxaad ugu jawaabaysaa doctor? anaga aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa khadiijana, aad baan ugu mahadcelinayaa meesha ay joogto soomaaliya joogtana. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. gabadhaan ma taqaanaa, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inay iska fiiriso hormoonada. Hormoonadaas hadday iska fiiriso, aniga dad waan arkay oo dhibaatadaas qaba, hormoonada ha iska fiiriso, tyrodkana ha iska fiiriso, hormoonka tyrodka iyo hormoonada kale iyo mid la yidhaahdo AMHka ha iska fiiriso. waxaa jira computer oo hoos la geliyo transvaginal scan la yidhaahdana ha fiiriso, halnin mataqaanaa aqoontiisa leh intay u tagto ha iska fiiriso. gabadhaas haddii wax dhibaato ma qabi karto shan sano inta la qabo hadday la dhalin, ilaahay ilaa hadda wax masiin, laakiin waa helaysaa insha allah. waxaa loo baahan yahay dadaal, baa loo baahan yahay in la dadaalo. haddii la dadaalo, ilaahay ubad khayr qabo wuu siinaya. hormoonada ha iska baarto, computerka aan sheegay ha laga fiiriyo, AMHka waxa la yidhahdana hala fiiriyo, tyrodkana hala fiiriyo. Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. waxaan eegayaa qadka taleefanka markan, anoo su-aalaha facebooka dib idin kusoo noqon doona. walaalaha facebooka nagala socda oo su-aalo aad u fara badan na soo weydiinaya. asalaamu calaykum. ha walaal, waa ku maqlaa. magacaagi halkaa naga soo waceyso? magacaygu waa xayaat maxamed. halkee xayaat naga soo waceysaa? haye xayaat, maxaa jeceshaa inaad dhaktarka weydiiso? haye macaanku ku dhaco. haye macaanka keena caloosha weynaato. ha, uurka markii caloosha kusoo weynaato ayaa macaanka keenaya ayuu dhaktarka yidhi. markii caloosha ay yaraatana wuu tagayaa. maya xayaat, sidaas ma ahan. hooyooyinka qaar ayuu macaanka ku dhacaa. haye waxaan ognahay inay raga xataa ku dhaco macaan, raga caloolaha waaweyn macaanka ku dhacaayo dhaktarka. caloolaha waaweyn xayaat, waxaan filayaa inaad barnaamijka si fiican ula socon, maadaama dhakhtarku uu faahfaahin intii ku filneed uu bixiyey. waana kaaga mahad celinayaa soo wicidaada, maadaama meel fog aad naga soo waceyso oo Muqdisho aad inaga soo waceyso. dhakhtarku kuma dhihin, guud ahaan dadka kama hadlin. haweenka uurka leh qaar ka mid a ayay sokorta ku dhacdaa, ragga caloolaha waaweynna qaar ayay sokorta ku dhacdaa. waan kuu mahad celinayaa, qofka xiga ayaan fursadda siinayaa. barnaamijka waxaan filayaa inaad dib u daawo doonto. ditore, waxaa jirta gabadhaas maadaama aysan wax su-aala kuu qabin oo barnaamijka inay dib u daawato ay u baahan tahay, gabar nagala soo hadashay dhanka facebooka. xamda, dib ayaan ugu laabanayaa ditore, wax yar iga raali noqo. xamda hodan ayaa la yidhaahdaa. xamda hodan waxay kaala hadlaysaa dhanka facebooka ditore. xamda waxay ku tiri waxaa la iqabaa muddo 7 sano ah ditore, waxaana aad i xanuunaya 7 sano dhinaca midigta ah. 7 sanona ilaahay wax owlaada ima siinin. ditorku muxuu igu caawi karaa talooyin hoo isiin karaya? xamda, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashaan aad iweydiinayso. meesha ay degan tahay ummadda degan oo dhanna waa salaamayaa. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. xamda, waxa waaye haddii dhibka bayxda uu xanuunayo, horta marka ugu horeysa waxay u baahan tahay ditore waxay ku tiri dhanka midig, dhanka midig ayaa i xanuunaya ayay ku tiri muddo 7 sano ah. 7 sanana wax owlaada ilaahay ma siinin. marka waxay u baahan tahay gabadhaan mataqaanaa baaritaan oo la yidhaahdo transvaginal scan in la sameeyo, la fiiriyo dhanka midigta waxaa ku jira, ogxaantaa ku jirta, tubooyinkaa ku jira, in la fiiriyo meeshaas. marmar buro ayaa gasha la yidhaahdo cyst, buradaas in laga fiiriyo. caadada hadday ku xanuunsanaysana de waaba dabcan waxbaa meesha ka jira, waxbaa ka khaldan. gabadhaas waxay u baahan tahay baaritaan. xanuun ma u baahna in mataqaanaa dhanka midigta ay xanuunto, qasab ma aha, waa la daaweyn karaa, ilaah baa dawa leh. marka waxaa loo baahan yahay keliya oo aan rabaa inaan u sheego xamda, in ay dhakhtar fiican raadsato, in la fiiriyo,
meeshaas la fiiriyo buro miyaa ku jirta ma waxbaa ku jira ma wasaqaa ku jirta. Waxaa jira cudur la yidhaaho adexitis oo meeshaas gala oo xaanta iyo tubada dhexdeeda agteeda inuu galo oo adexitis la yidhaahdo. Adexitiskaas oo bidigta ama bidixda geli kara ayaa jira oo xanuun miran ah oo caadada laftigeeda ku dhibaysa oo mataqaana markii caada ku timaada ku xanuunsanayso. Aad ayaan kuugu mahad celinayaa Dittore. Isla su-aal kale ayaa waxay nooga timid dhanka facebooka, waa Nasir Sulub wiilka la yidhaahdo oo facebooka maadaama life aan ka nahay Dittore, su-aal isagana naga soo weydiinaya. Wiilkani wuxuu ku yidhi, Dittore maxaa keena low white eggska ragga, maxaa keena inay low noqdaan white eggska? Wuxuu ku leeyahay maxaa keena low white eggska, haddii ay sax tahay su-aashaas Dittore? Aad baan ugu mahadcelinayaa wiilkaa su-aasha uuna weydiinayo. Waxa keenaya waxa waaye cuduraa jira oo ku dhaca dhalinyarada ama ragga ku dhici kara oo la yidhaahdo chlamydia trichomonasis, waxa la yidhaahdo, waxaa jira waxa la yidhaahda gyno roa, waxa la yidhaahdo ama tripa loo yaqaano ama jabtada aanu naqaano annaga, oo cudurkaas oo kugu dhici kara oo ilmaha baabi'inahaya ayaa jira. waxaa kaloo jira hormoono oo ragga ay leeyihiin, haddii hormoonkaas waxaa la yidhaahdo testosteronka iyo mataqaanaa waxaa la yidhahdaa FSH-ka follicle stimulant hormoonka, hadduu ka xun yahay dee sidii la rabay xoolaha ma u dhismi karaan, ma u samaysmi karaan, mana u soo bixi karaan. Marka hormoonada laftooda in layska baaraa la rabaa, hormoonada in la fiiriyo, marka kabacdina infectiona laga fiiriyo. Haddii kuwaasu laga daaweeyo si fiican loogu daaweeyo waa laga baxsan karaa. Aniga kolley way soo mareen dhalinyaro oo waxba aan dhali karin oo waxba loo qaban karinna waa arkay, kuwa waxba aan dhali karinoo wax loo qabtay aan waxu qabtayn ilaah waa qalad iskale asagaa qabtayna waa arkay. Marka calaamaha wax kasta way isugu jiraan, laakiin cudur buu ka yimaadaa, waxaas wax kale maaha. Dittore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Sidoo kale Maxamed Axmed Pakistan waxa uu ku weydiinayaa, Dittore, waxaan qabaa gaas, maxaa talooyin isii lahayd? Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wiilkan laftigiisa su-aasha uuna weydiinayo, meesha uu degan yahay, dadka deganna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaas haddii aad qabto, horta waxaa loo baahan yahay gaaskaas meesha uu ka yimid in la ogaado. Meesha ka yimid waxaa lagu ogaan karaa afar meel baa lagaa fiirinayaa. Afartaas meel waxaa ka mid ah, mar waa caloosha, marka labaad waa xamiitada, marka saddexaad waa ganaca, marka afaraad waa beerka. Intaasoo meel ayay ka imaanaysaa. Marka gaas baa haya, baggaa laga hayaa, baggaa xanuunaya, marka laleeyahay afartaas meel, meel ka mid ah ayaa laga haya. Caloosha haddii lagaa hayo waxaa dhici karta H. pylori bacteria, campylobacteria wax la yidhaahdo inuu ku jiro, waxaa dhici karta wax gastritis la yidhaahdo inuu jiro, waxaa dhici karta wax alser la yidhaahdo inuu jiro, waxaa dhici karta wax hyper acidity wax la yidhaahdo oo haddii ay kugu bataan acidka hadduu bato, gaaski hadduu bato. Beerka dheericiisa wasaq buu soo daadin karaa oo adigaa dhahaya caloosha laga haya, laakiin caloo lagama hayo, beerka laga haya. Da haddii beerka laga hayo, haddii laftigeeda waa jiraa. Ganaca haddii laga hayana laftigeeda cuntooyinkaa diidaysaa, xanuun baa markasta aad ku haya, wax ma cuni karaysid, laftigeeda waa saas, xamiitadana waa saas oo kale. Marka afartaas meel ayuu baahan yahay ninkan in laga fiiriyo, meel kamid ah ayaa laga hayaa hadduu gaaska markasta dhibaayo. Dittore, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inay kaa qaateen talooyinkaaga. Dhalinyaro badan oo facebooka nagala soo xiriireysa iyo qadka taleefanka, sidoo kale dhinacyo kala duwan inay markaasi ka faa'iideysa doonaan. Dittore, Dittore, waqtigii wuu dhammaaday, barnaamijkeenna waxaa noo haray, waxaan siinaynaa 5 daqiiqo oo saa'ida. Su-aaluhuna aad ayay u buuxaan Dittore. Marka su-aal kale ayaa dhanka facebooka kaaga timid, gabar la yidhaahdo Faadumo Siciid. Faadumo Siciid waxay ku leedahay, Dittore, kelyaha ayaa aad ii xanuunaya, saliid macsarad haddaan cunona saaid bay ii sii xanuunayaan, maxaa keeni kara? Xaggee xanuunaysa? Kelyaha ayaa ay xanuunaya ayay Dittore ku leedahay. Saliidda macsarada waxaan filayaa inay Soomaaliya joogta mar hadday saliid macsaro sheegtay. Waxaana ka xumahay, Dittore, dadka inaan tafaasiil badan sii weydiin karin maadaama facebooka ay igala soo hadlayaan, qoraalkuna uu sii dheereenayo. Haddii aan isku qorqorno, waxaan filayaa su-aal faahfaahsan inaan soo weydiin doonaan dadku.
أنا مع سرده هدان عنو كليها أي حنونة يا أي تري أنا مرك عادي أنا تهنا عادي أي حنونة عن كليها سدس أيام فهم سؤال شيء ده سو أنا كلي حنون كم حكي إنك رأي لا ضاي أنا ما حد هي لا دكتور هذا سو كوبي سدد كلام وقف إذا نشان دقيقة يا هاي سنة أكسترا كمان دان عادي أبدا نقول ما تعلنا يا سؤال شيء إذا ودينا إيش سو مالي أي قد قلنا وحلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورسليت مع سرده مرك عنا يجي كل حنون كشخص كم الله هذا أيضا مودي مركز سليد معصرة عنتا إلى استكليه أي واحد نقدر يسعى دي سليد معصرة عنتا أي حنون إيمانا على شو كحنون عيا لكن كليه ما جار كران كليه إنجي كجار يا وقت بالربع كليه هذه حنون عيا لكن مركز وحن ليه قبل ده سنتا لقصينا يا دكتور عود تكتو كليه على يفيري كمبيوتر في سؤال تنسان سكان كان لقي صاروا كذا ده على يفيري ومركز ولا لقان كرا على ديك على يفيري أنا أدي أنكم هذا علنا يا دكتورة ana sidoo kale soo jeetul sulub gabadha leeyahay oo dhanka facebook iyadana ku soo hadlaysa waxay ku waydiisay ditore caadada ayaan aad ugu xanuunsadaa ditore ee maxaa tala isiinaysa gabadha asleftiyada aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hadii caadada aad ugu xanuunsanayso ay yartahayna waxaan dhihi lahaa mataqaana dhaqtar ha u tagto ha fiiriso hormoona la siinayaa family planning waxa la yiraahdo 3 bilood hadii 3 bilood la siiyo xanuunkaas uu ka dhamaanaya hadii cudur aan infection iyo waxyaalahaas aan uuna u keenin family plan hadii yartahay hadii weyn tahay in aad baaritaan in la geliyo la fiiriyo gudaha la fiiriyo inay buro iyo waxyaalahaas ay jiraan xanuun hadii mar caado lagu xanuunsado ama hormoonkaagiiba wax ka ah ama gudahaagiiba wax ka jira دكتور عاد أيام كوكو ما هاد علينا يا سيدو كلي عبد الرحمن أحمد نور أو شو جم قال هذا مقدشو إن وحو كلي هاي دكتورة إن محاك أنا كانسر ككل عونها إن واحد تفاصيله من جسي كرتا عبد الرحمن أدي أدو نو ما هاد علينا يا ماشي ودقين يا أمد الصومالي ودقين وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حدي أدو مغشو عونها كانسر قلق waxuu ka iman karaa labo walxaad buu ka iman karaa mar mar waa sigaarka marka labaadna waa shiishada labadaas ayaa ugu badan wax kale oo dadka ku ridi karaa way yar yihiin waxa ugu badan shiishada iyo sigaarka sigaarkaas badan oo la cabayo oo markastaaba la dhuuqayo ayaa kansar sabab kana gelin karaa oo dhuuntana gelin karaa shiishadan waa saasoo kale oo hadda soomaaliya oo dhan u mooday ma aragtay wax casri ah qof walbaaba guriga soo gashaday furruqdaas ku haya marka laftigeed dhibkaas waa jiraa adeen kugu mahadcelinayaa editore waqtiga oo aada u gabangaba ah waxaan rabaa hal taleefan inaan qaato hal qof oo facebookgaana aan siiyo maadaama maanta priority-ga aan facebooka siinay maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo dadka facebooka u fasaxno hal taleefanna waan qaadanaynaa hal qof oo facebookgaana waan siinaynaa intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabangabaynaynaa editore maxamed cilmi isaguna wuxuu ku leeyahay editore samboorka maxaa xal u ah sambor ayuu qabaa ayaan filayaa maxamed cilmi maxaa samboorka xal waa dictor please adoo soo koobay qof kale ayaan qaadanaynaa waqtigoo naga dhamaada ogis way maxamed cilmi waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa meesha uu degan yahay inuu soo qabtay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu samboorka maanta waxaa la gaaray casri baa la joogaa oo samboor maanta nin ku dhibto inuu dhibtooda u baahan ma jiro casri baa la joogaa hadday wax kala jirin aan hilib kaga jirin ma aragti sanka waxaa jira dawo la isku buufiyo oo la qaato oo sanka lagu buufo markuu saboorka kacsan yahay waqti buu kacsan yahay waqti buu jiraa season ayuu leeyahay daawaa jirta waa la isdaaweyn karaa wax dhib ah ma jiraan maantana samboor waxii adduunkii hore fuuqda badan la lahaa ma loo baahna aad ayaan kuugu mahadcelinayaa doctor cali macow aways ayuu ahaa daawadayaal oo igala qayb gelayay barnaamijka halow doctor waxaad nagala socoteen kalsan tv idinkoo markaasi su-aalihiina kusoo weydiiyey dhakhtarka galabtay dhanka facebook amaba caawo sidoo kale youtube-ka ayaa si life nagala socoteen waxaan filayaa toddobaadka dambena sidan oo kale inaad nagu soo weydiin doontaan aad ayaan kugu mahadcelinayaa dadkii facebooka nagala soo xiriiray amaba taleefanada nagala soo xiriiray oo dhakhtarka su-aalahooda weydiiyey sidii hore aan u ballanqaaday waxaan idhi waxaan qaadan doonaa hal taleefan maadaama maanta aan priority-ga siiyey facebooka qofkan ayaan qaadanayaa wuxuuna barnaamijkeenana waan soo xiri doonaa asalaamu calaykum taleefan kale ayaa walaalkaaga dhacaya haddii aad jeceshahay inaad dhakhtarka su-aal weydiiso meel degan tag su-aashaadana i weydii asalaamu calaykum
waxaan filayaa qofkaasna inaan ka gudbi doono maadaama uu taleefano kale ay kaag dhacayaan oo biisi yahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabangabaynayaa barnaamijkayagii Hallow Doctor oo aad kala socoteen Kalsan TV. Barnaamijka waxaa idinla socosiinayay anigoo ah Canab Maxamed Yare. Walaal, waxaan filay barnaamijkii waan soo gabangabeeyey, waana ii soo gashay. Soo dhawow walaal, waan kusoo dhaweynayaa maadaama aan ballan qaado hal taleefan. Haye, magacaaga sheegi, halka kasoo hadlayso walaal. Aad ayaan uga xumahay, gabadhaasna kamaysa faa'iideysan. Waa inoo toddobaadka dambe. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkayagii Hallow Doctor. Barnaamijka waxaa idinla socosiinayay anigoo ah Canab. Waxaa igala qayb qaadanayay doktorkeena qaaliga ah, doktor Cali Macow Aways, oo barnaamijka si toos uga soo gelayay magaalada Nairobi, dalkaasi Kenya. Doktorku wuxuu xarun weyn ku leeyahay xaafadda Islii, wadada 12 Street. Xaruntiisana waxaa la yidhaahdaa International Health Center. Halkaas ayuu dhakhtarku ku sugan yahay. Dadka ku nool Afrika halkaas ayay kala xiriiri karaan. Haddii aad Yurub Ameerika joogto ama dunida meel aad ka joogtana, dhakhtarku waa u tagi kartaa ama taleefanadiisa ayaad naga qoran kartaa Kalsan TV iyo xiriirka meelaha dhakhtarka lagala xiriiro dhan. Sidoo kale dhakhtarku isniin walba xilligan oo kale ayuu soo fadhiistaa Kalsan TV, uu diyaar u yahay inuu dadkiisa caawiyo. Ayaad kasoo qaybgeli kartaan. Intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa farsamadii Maxamuud. Tan iyo kulantideena dambe toddobaadka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Murka caafimaadka